بسم الله الرحمن الرحيم هبين وناكسن دغستيال كوسو دواادو قودوبادو اوغو واوين وركا عاوا كينين حكومه الصومالية iyo dawladda turkiga oo si kulul uga hadlay qarxiis midaminta aha ay maanta lagu qaaday injineera turkiga shirkii ka socday magaalada garoway maamulka puntland oo galabta laga soo saaray warmurtiyad ku saabsan waxyaabaha looga hadlay madaxweynaha Soomaaliya maanta xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyay gudoonka maxkamadda ee ciidamada qalabka sida mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee dalka Australia oo sababsaday gacanta wiil xanuunsan oo quraan saaray maamulka gurceel iyo taliyaha ciidanka dhulka ee militaryga Soomaaliya ka wada hadlay sidii loo soo qaban lahaa dadkii ka dambeeyay saraakiishii lagu laayay degmada Balanbale iyo dadku geeriyooday weerar ka dhacay dalka Syria madgar ku cel warbaliyo waran maxaan kaaga warama xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad male kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba wa habeenimo sabtiya taariikhda ay ku beegan tahay 2 bisha koobaad January sanadka cusub 2021 waxaanu waramay wariyeyna Cabdullaahi kulmiye cadu aad baad u mahadsantahay Yunis Duran Cali warka radio kulmiye oo dhameystiran dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa si xoogan waxa ay uga hadleen qarax ismiidaamin ah oo maanta lagu qaaday injineer Turki ah Yunis Duran Cali ayaa ino faahfaahinaya dowladda Turkiga ayaa si aad ugu cambaareysay qarxii xilli hore oo saaka ah qof waxyaabaha qarxaha isku soo xiray la eegtay injineer Turki ah iyo shaqaale kuwaas oo dhisma ka waday wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooyo haatan maraysa meel gabagaba ah wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in 4 ruux ay qarxaha ku geeriyoodeen waxaana 4taasi qof mid ka mid ah oo ahaa muwaadin Turki ah kaasi oo ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda wadada dhismaha wada halka 3 kale yihiin ciidanka gaarka ah ee harama ee booliska Soomaaliya waxana weerarkan ku dhaawacmay 4 kale oo Turki ah dhinaca kale xukuumadda Soomaaliya ayaa si xoogan u cambaareysay kana tacsiyeysay dadkii ku waxyeeloobay qaraxan afayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibrahim Macallimo ayaa sheegay in xukuumadda ay ka go'antahay si wadiista dhismaha jidkan muhiimka ah isagoo shacabka ugu baaqay inay dhinac uga soo wada jeestaan la dagaalanka Al-Shabaab bismillaahir rahmaanir rahiim dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay si kulul u cambaareeyneysa falkii waxashnimada ahaa ee saaka lagu bartilmaameedsaday howlwadeeno ka tirsan ahaa kuwii dhisay wadada u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday weerar maaragtay nafti halignimo ah waxa ku dhintay 3 askari oo ciidanka dawladda Soomaaliya kamida Ilaahay u naxariisto iyo sidoo kale muwaadin Turki ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu tacsiid tiiraan yahay uu diraya qoyskii iyo ehladii dhamaan dadkaas ay ka geeriyoodeen waxa sidoo kale uu Ilaahay uga baryaa kuwa dhaawacay dhaawacyo ay soo gaareen in Ilaahay uu boogadhayo oo si degdeg ah ay ku bogsadaan in la bartilmaameedsado dad wada ku dhisaya ku adeegaya ku shaqeynaya waxay muujinaysaa cadaawada ay ku haas argagixisada u qabaan dadka Soomaaliyeed waa garan kartaa wadadaas ahmiyadda ay u leedahay umada Soomaaliyeed sida darteed ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada oo dhan cid walba in meel looga soo wada jeesto kooxahaas diidan horumarka in ay dalku horumar gaaraan in dalkan hor u socdo waxa qof walba oo maaragtay laga doonayaa inuu qayb ka qaato dagaalka lagu jiro kooxahaasi dawladda Soomaaliya waxa ka go'an in ay sii wado dhameystirka wadadaasi maadaama ay tahay arrin shacabku u baahan yahay arrin dadku ay doonayaan maan markii ugu horeysay qarax ismiidaamin la eegta shaqaalaha injineerada ka howlan dhisida wadada xariirisa Muqdisho iyo Afgooye ay maal gelinaysa dawladda Qatar halka dhismaha wadadaas ay qaadatay shirkad Turki ah Al-Shabaab oo caado u ah sheegashada arrintan ayaa durba ku faanay inay dileen askari iyo saraakiil Turki ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ka dhanka ah howlwadeenada Turki ay dhisay wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye waxaana tan iyo markii wadadaasi la bilaabay dhacay qaraxyo miino iyo kuwo kale oo loo adeegsaday gawaari waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyay kuwaas oo dad badan ay ku dhamaadeen shirkii ka socday magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa laga soo saaray warmurtiyad ku saabsan shirkaasi iyo waxyaabaha looga hadlay Cabdiqani Cabdullaahi Ibrahim oo ku sugan Garowe ayaa KNN warbixintan u soo diray madaxda Soomaalida intayn leeg ayay caruurtoodii dalka Soomaaliya joogta Soomaalidu waxay tidhaahdaa 3 laguma tafantoof beelo yaani 3 dhibaato lagagama baxo
waxaa soo dhamaaday shirkii macahadka heritage ee siyaasadda Soomaaliya looga hadlay maalmihii la soo dhaafay kana socday magaaladan Garoowe ee xarunta maamulka Puntland qodobada ka soo baxay oo isugu jiray kuwa siyaasadda si guud ugu saabsan gaar ahaan arrimaha dastuurka federaalka amniga iyo doorashooyinka ayaa waxa ugu waaweynaa qodobbo ama qodob dhigayay in dadka Soomaaliyeed guud ahaan ugu weyn ee 20kii sano ee la soo dhaafay ay fiirsanayeen ay ka mid tahay in 4 sanaba mar ay dhacdo doorasho heshiis lagu yahay iyadoona ay madashu walaac ka muujisay khilaafka ka taagan heshiiskii arrimaha doorashooyinka dadban ee Muqdisho bilo ka hor lagu gaaray sidoo kale waxa qodobada kale ugu waaweyn ee shirka macadka heritage ka soo baxay ka mid ah in ay ku baaqeen isbaha guddi ka shaqeeya soo dhawaanshiyaha dawladda federaalka ee Soomaaliya ee maamul goboleedyada duwaneedkii shirkana madax kala duwan oo ka mid ah kuwii shirka joogay ayaa ka hadlay madaxu waxay soo dhaweeyneysa geedi socodkii siyaasadeed ee doorashooyinka looga wada xajooday ee ka soo bilaabay dhusamareeb 2-3 kuna soo dhamaaday heshiiskii 17kii September ee Muqdisho lagu saxiixay hayeeshe madaxu waxay walaac xoogan ka muujineysaa kala aragti duwanaanshaha wali ka taagan hirgelinta heshiiskii 17kii September madaxu waxay shacabka Soomaaliyeed xusuusineysaa in mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee laga gaaray dawladnimada dalka 20kii sano ee la soo dhaafay ay ahayd qabashada doorasho ku qotonta wada ogol iyo isqancin u dhaxeysa dhinacyada ay khuseyso kuna dhacday waqtigeedii madaxu waxay hoosta ka xariiqaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo daaleen doorasho dadban oo ku saleysan nidaam qabiil loona baahan yahay in loo tallaabo doorasho qof iyo cod ah oo ku saleysan deegaan doorasho axsaab siyaasadeed iyo afkaar xor ah sanadka 2025 intaasi kadib markii la akhriyay qodobadii ka soo baxay shirka macahadka heritage ee sanadlaha ah madaxdii hadashay waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha maamulka Jubbaland doodo badan oo halka la dhageysanayna way jirtay laakiin waxaa ku jiray isdifaac badan iyo isxalqaan badan iyo nawaaliba oo siyaalo badan baa wuxuu socday ma doonayo inaan hadda dadka jawaab siiyo laakiin hal xaalad rabaa inaan idin sheego waddanka Soomaaliya wuxuu marayaa xaalad aad u adag buu ku jiraa waa xaalad laba qolaba ay tirinayso oo la leeyahay maanta bisha January waa 2 oo maxaa ka dhiman 8 February waxaa ka dhiman 2007 intaa waxbu ku qabsoomi karaan waa inay ku qabsoomaan qolana ay leedahay qolana kuma qabsoomi karto arintaasi waa arin wax ka iman karaan oo dhibaato ka iman karto waxaa ii muuqata way jiraan odayaal arintaas xal qaamay wada hadal ku jira mubaadaro ka shaqeynaya laakiin asalku waxa kaliya wax lagu badbaadi karaa waxay tahay in wada hadal la isugu yimaado waxa khaldan la saxo technical la isku waafaqo qof wal oo marka kii damac ku jira iyo kii uu ku jirinba wax inoo wada suubata oo kugu san kugu sana inay marka meesha ka soo dhinaca kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo ka hadlay khudbadii ugu dambeeyay ee shirka macahadka Heritage ee Garoowe maanta ku soo gabagabay ayaa waxa uu sheegay inay jirto rajo laga qabo wada hadallo kale oo laga yeesho arrimaha doorashooyinka waxa uuna ku baaqay in heshiis la mid ah midkii 17kii September lagu gaaray Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka mar kale la isugu yimaado waxaan rajo weyn ku qabnaa in annaga oo dawladdii ah oo labadeedii la yar dawladda ah iyo dadka doorashada ku jira oo mid wada ah oo Soomaali ah inaan isqancinno oo niraahno sidan aan wax ku galno sidaana laga bedin waaye oo dadka musharaxiintana ay naga aqbalaan dadka dawladda aanah naftirkooda iyagu keliya dee legitimacy iyaga ula waa wada shiraayaan laakiin ay eegaan dadka kale waxay ku qanci karaan ruuxadooda oo labada darafba wax qanaaca ka imaan karo oo laga wada hadlo oo heshiis laga hayo inay soo baxdo dabcan marar hore oo badanna waan ku baaqay shirarku inay bataan waa muhiim waxaan halka ka codsanayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo ra'iisul wasaarahaaba in la isugu yimaado shirkii 17kii September lagu heshiiyo kala mar laba haduu Garoowe ka dhacayna gogosha diyaar baa u nahay hadii meel kale uu ka dhacayna inaan tagnaan diyaar u nahay laakiin waa in la xaliyaa waxa taagan iyadoo waxaas taagan yihiin indhaha lama qabsan karo horena looma socon karo waa xaqiiq jirta waxaan kaloo aan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan fidno colaadeed la kicin waxa la isku hayo waa doorasho doorashadu waa wax sanduuq lagu rido kaambeynkuna waa hadal qori boos ma banaana saan filayo marka aan waxaan qaba qoryaha waaweyn in la iska dhigaan aad u rajaynaya sidoo kale dhankiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu yiri waxaa la filayaa maanta dawladda Soomaaliya inay la wareegto mas-uuliyadda amniga iga raali ahaada waxaan rabaa si
furan sidaa furan inaa uga hadlo arimaha aan sheegay yididiilada ama higsigu wuxuu ahaay maanta dawladda Soomaaliya inay la wareegto amniga ama waxa u dhiman inay yar yihiin marka runta laga sheego arintaas uma muuqato hadii aan aadno arimaha federaalaynta ama federaalka waxa ogtihiin meelaha la kala taagan yahay hadii aan ka hadalno arimaha dastuurka asaguna waxaan u maleynayaa inuu taagan yahay 8 sano ka hor meesha uu joogay hadaa u gudubtid arimaha bulshada dhaqaalaha ayaguna waa meeshoodii taas macnaheedu waxay tahay 4 sano la soo dhaafay wixii loo baahnaa lama qabanin gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa jeediyay khudbadii ugu saameynta badneed intii uu socday shirkan waxa uu si gaar ah fariin ugu diray dhammaan madaxda iyo siyaasiinta Soomaaliyeed fariintiisu waxa ay xambaarsanayd dawladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay madaxda Soomaalida intayn leeg ayay caruurtoodii dalka Soomaaliya joogta Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex laguma tafantoof meelo yaani saddex dhibaato lagama baxo oo saddexda mid waa iska deynaya laakiin labadii sheegaya labadu maxay yihiin waa tolaan toofiq lahayn haddii aan heshiis lahayn taa wax jiraa ma jiraa iyo ta kale waa madaxaan turis lahayn ujeeddadan kale ayay waxa weeye waxaan filayaa madaxda caruurtoodu ka maqan tahay ee aan jooginin inayna u tureynin kuwa kale ee danta kursigooda laajligii inay waxay doonaan u sameynayaan taas xaliimo eray halkaa ka tidhi oo ay sheegtay ayaa igu kalliftay inaan intaa raaciyo tii sheekh shariif waxaan ka qaadanayaa ee dhaqaalaha ahayd abwaan soomaaliyeed oo inoo sheegaya tananimada dalkeenna iyo sidaynaan inagu warba uga hayn laakiin adduunku uga warhayo wuxuu yidhi in dalkeennu hodan yahay weliba dihin yahay dabayl udug ku siisa oo diiran leeyahay dalxiiskana ku wacan yahay dunidu way ogsoon tahay laakiin inagu ma ogsoonin weeye shirkan machadka Heritage ayaa dad badan waxay ku tilmaameen in uu yahay mid waddo u furi kara haddii sidan xaaladdu ay ku sii socoto wadahadal laga yeesho xaaladda doorashada Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyay ahayd mid cakiran garowe waxay muuqataa inay saacadaha soo socda ka sii socon doonaan kulamada gaargaarka ah ee madaxda federaalka halkan ku sugan ee maamul goboleedyada iyo musharaxiinta ay yelanayaan Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim KNN garowe Puntland madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta xilka qaadis iyo magacaabisba ku sameeyay gudoonka maxkamadda darajada labaad ee ciidamada qalabka sida Cali Cilmi Salaad ayaa inoo faahfaahinaya wareegti ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xilki looga qaaday gudoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow kaas oo muddo dhowr sano ah xafiiskaasi maamulayay wareegtida ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee ku aadan xilka qaadista gudoomiyihii maxkamadda sare Liibaan Cali Yarow ayaa sidoo kale waxa ku xusan magacaabista gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay xilka gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamuud Axmed Xasan Dalab ayaa loo magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida kaas oo mar soo qabtay xil wasiirnimo mid ka mid ah dawladihii hore u soo maray dalka sidoo kale gudoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamuud Dalab ayaa ka hor inta aan loo magacaabin xilkan ka tirsanaa taliska booliska sidoo kalena waxa uu horey ula soo shaqeeyay maxkamadda badbaadada oo uu gudoomiyaha ka ahaa General Maxamuud Geel Yuusuf sidoo kale xukuumadii ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ee dawladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka soo noqday wasiirka wasaaradda ganacsiga Diibaan Cali Yarow ayaa muddo dhowr sano ah xilkan hayay iyada oo heerar kala duwan ay soo martay inta uu maamulayay xafiiska maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida lama oo wax ku soo beegay xilligan xilka qaadista Liibaan Cali Yarow hase yeeshee waayidii dambe ayaa waxa la hadlayay xilka qaadis lagu sameeyay masuuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida الله ونحرستي شيخ محمد نور فارح او لو يقاني شيخ محمد حوكس ده كان ميد اها علماء الدين كسوماليد اي كنول دلكا استراليا سيغار اه مغالدا ملبون ايا وها هلكاسي دل اوغو غيستي ويل دليرا اه كان ميد اها ددكا هلكاسي كنول دل كان ايا وها او دحاي كديب ماركي نينكا كحنون سنيا ديميركا او توري اما ميدي سي كديس اه او غليي شيخ محمد حلي لوغو وعي ان او قران سار سداسنا او كو غيليوداي شيخو gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee degta magaalada Melbourne Hussein Xarako ayaa ka warbixiyay sida uu u dhacay falkaasi waan doonaa soo gaartay duhunnimadii in ninkii la yiraahdo Maxamed Nur Faarax
lagu dilay magaalada Melbourne runtii waa arin fajac ah community ga ku noqotay wax lama filaan ah nin runtii qiimo ku leh waa community ga oo yaa khayaar oo aad u deggan oo wadaad ah afgaaban runtii community ga aad u jecel yihiin in yar wadanka joogay dadkii waqtiga dambe soo galay waa adeer aan Australian citizen ka ma dhoofilaa inuu qaato marka wax laga naxo oo fajac ay ku noqotay community ga maanta arintaas dhacdadaas oo aad ku xanuunka badan warkaas uu nagu soo gaaray maxamed nuur faarax wuxuu tagay guri guriyaha soomaalida kamid ah sida uu caado ahaa jirto dadka u kaalmeen jiray dadka xanuunsan iyo dadka dhibaatooyinka qaba qur'aanka ku akhrin jiray marka guri guriyaha kamid uu maanta tagay uu qur'aanka ku akhrinayay marka wiilku uu qur'aanka ku akhrinayay marka ku dhuftay mindi oo u geystay yacni dhibka oo dhimashada ah oo markii dambe nafta halkaa kaga baxday waxaan aaminsannahay maadaama muslimiin nahay in yacni qur-aanka dhib kasta loogu bixi karo sababtaasu sheekh maxamed marka runtii waa arar farxamo badan marka ma garanayno yarka dhibka geystay reerkiisa xaaladay ku sugan yihiin runtii yagar way naxsan yihiin kole fajac ay ku tahay uma garan karno weli wiilka xanuunka ayn hanuun kale ay jiraan iyo wax kale oo jiro laakiin waa arin maanta muruq ku ah Somali community. Codkaasi u dambeeyay waa gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee degta magaalada Melbourne Xuseen Xarikow. Maamulka Guriceel iyo taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii loo soo qaban lahaa dadkii ka dambeeyay saraakiishii lagu layay degmada Balanbal. Yuusuf Cabdi Xaaji Goobdoon ayaa warkan inoo haya. Maamulka magaalada Guriceel iyo taliyaha ciidanka lugta iyo ku-xigeenkiisa ee xoogga dalka ayaa yeeshay kulan looga hadlay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa maleeshiyaadkii bishii hore ku dilay agagaarka degmada Balanbale saraakiil ka tirsan xoogga dalka. Taliyaha ciidanka lugta Jeneraal Maxamed Taliil Biixi ayaa odayaasha dhaqanka Guriceel iyo maamulkaba ka dalbaday in ay ka qayb qaataan soo qabashada maleeshiyadii layday saraakiisha iyaga oo u bartilmaameysaday Hanooyin qabiil. Gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin ayaa warbaahinta ugu warbixiyay waxyaabaha kulankan looga hadlay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan soo dhaweeyo saraakiisha uu hoggaaminayo taliyaha ciidanka lugta. Waxaan leeyahay taliyaal soo dhawaada ku soo dhawaada degmada Guriceel. Waxaan idinka rajaynaynaa safarkiinnu inuu noqdo mid khayr iyo wanaag xambaarsan. Waxay sidoo kale to aan rajaynayaa in kulankeenan ay ka soo bixi doonto hadii xoogaa dhacdooyin ay jireen deegaanka ka dhacay xalkoodii iyo wanaagoodii in loo gudbo Guriceelna runtii ay qayb ka qaadato dhismaha dowladnimada iyo israaca dabcan kulanku warbixin dheer waa noo dhiman tahay oo markii aad idinka iyo saraakiishu noo warbixiyaan unbaan si fiican u sii gudageli doonaa. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa iyagana warbaahinta la hadlay waxa ayna yiraahdeen sidaan waa raadinaynaa waxaa ballanaa inaan in kala shaqaynayno meeshay galaan iyo xogtii aan ka helnay inaan naqarin baa ballanaga war soo saas ma dhaho inaan naqarin baa ballanaga waxaan soo dhaweynay oo aad iyo aad saddexda qodob tiraahdeenba waa aqbalnay waa in ka qaadan isteelaha nin li dil qaalinimadaasay qabtaa waa naqaansay tahay inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun baan leenahay waana ka xunnahay horena baaq baan uga jeedinay haddana ka shaqaynteedan diyaar u nahay inaan wax ka wada shaqayno ayagana waa u duceynaynaa ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo gacanka xaq darana dishay waa uga tacsiyeynaynaa beelihii u sii hooseeyay waa isaga tacsiyeynaynaa annaga waa naga dhinteen waa uga tacsiyeynaynaa dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka Soomaaliya oo dhan taas haddaan ka soo gudbo ma raba inaan sii badiyo la shaqaynta aad ku dhawaaqdeen diyaaraan u nahay inaan wax ka shaqayno xogta wax ka raadinno wax ka soo qabanno waxaanan qabaa haddii run la sheega oon isaga mid noqonno maba la wey karab nagi waa ehelkanagi waa naga dhintay waaxbaana go'an soomaaliyeena go'day Jeneraal Maxamed Tahliil Biixi oo maalmihii dambe ku sugnaa deegaano ka mid ah Galmudug ayaa sheegay in dhawaan la bilaabi doono
howlgalka dhan ah al-shabaab iyo baadigoobka ragii dhawaan dilka u geystay saraakiil ka tirsan xooga dalka dhinacyadeena waxa taa gudoomiyihii iyo degmada Gurceel iyo gudoomiyaha ku xigeenkii waxaanu si dhab ah isla afgaranay xaqiiqo ah in aanu si wada jir uga wada shaqeyno nabadgelyada odayaashu way la qaateen aad baan ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha degmada iyo odayaashaba sidoo kale taa waxaanu go'aan ku gaaray deegaankan Gurceel ama Galmudug ama Galgaduud in laga xoreeyo al-shabaab iyo nabadiidka in laga xoreeyo kuwa fidnowlayaasha ah oo ku soo gabanahaya nabadgelyo xumada ku soo gabanahaya oo dhacdooyinka hadda ugu dambeeyay deegaanka ka sameeyo foosha xuma inaan meel uga soo wada jeesano sagaalkii bishii aan soo dhaafnay ee 12aad sanadkii tagay waxaa deegaan u dhow degmada Balanbaleed dil looga geystay lix sargaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya halka weerarkaasina lagu dhaawacay saddex kale halka warkaasi aad kala socotaan waa raadiyo kulmiye u diyaar garoobay wararka dibadda dadku geeriyooday weerarka dhacay dalka Syria weerarkaasi ayaa waxa ku dhaawacmay afar qof oo shacab ah sida warbaahinta u xaqiijiyeen ila dhinaca amaanka ah weerarka ayaa waxa uu ka dhacay digma la yiraahdo Ras Al Ain oo ku dhow xuduudda ay wadaagaan dalka Turkiga iyo Suuriya ma jirta ilaa iyo hadda cid si dhab ah u sheegatay weerarkaasi waxaana dadka dhaawaca ah loola cararay isbitaal ku yaala deegaankaasi ciidamada dowladda Suuriya ayaa weerarkaasi dusha waxa ay ka saareen kooxda YGB iyo kooxda kale ee BKK inkastoo iyagu aanay sheegan mas'uuliyadda falkaasi warkii oo aad kala socoteen raadiyo kulmiye caawa waa nag intaas